marka hore aad baan u faraxsanahay mudane ku soo dhawow madashaha noolaato ahmed yuusuf inta aan wareysigaaga u galin waxaan jeclaa bal marka hore ahmed yuusuf waa ninkee runtii anigu markayga hore soomaaliya wax ku bartay aan ku soo barbaaray iskuulka galay markii dambe macalin ka ahaa muddo badan baan ayaan ka shaqaynayay markii dambe waxaan soo gudbay wadamadan yurubta halaasoo aan norway waxoogaa muddo aan joogay 20 sano haddaan ay kaba badnayn marka halkaa waxaan ka qaatay waxbarasho kale oo ka duwantii hore macalinimada oo ah engineering isla laakiin waxay istabaqayeen waxbarashada lafteedii marka waxaan ku wareegay iskuullada oo aan ka shaqayn jiray markii dambe iyadoo aan af soomaaligana aan aad u sii dhexgalay isla markaana aniga iyo nimaan saaxiibna oo kale oo isna macalimiintii la foole ahaa aan wada samaynay barnaamij aan ku sii dhexgalayna ama wax kaga qabanayno afka soomaalida oo aad afka ku kobcinaysaa cilmibaarisa waayo waqtigii dhalashadaada iyo barbaarkii nolosha haddaad wax yar iga sheegi kartan waan jeclaan lahaa wallaahi markaygii hore waxaan anigu ku dhashay Hargeysa degaankeeda markii dambe waxbarashada iyo ilaa xataa xamar waxbaan ku bartay markii dambe wasaaradda waxbarashada dugsigii macalimiintaan galay aan macalinka ahaa markii dambe gobolka Shabeelaha Hoose Hargeysa meelahaasoo dhan waan ka shaqeeyey waa gobollo badan baan ka shaqeeyey waayo aqoonta af soomaaliga iyo heerarka ay soo marto maxaad iga sheegi kartaa wallaahi wax badan bay soo martay leano markii hore dadkeenu ma ahayn dad aqoon leh ama yacni aqoon waxbarasho leh hadii sheer waxa la isticmaali jiray waxyaabaha inoogu dhoweyn isticmaali karno oo dadkeenu carabi ay wax ku qortaan iyagoo hadalkii soomaali yahay carabi ku qori jireen iyo markii dambe oo 1800 wixii ka dambeeyey markii ay yurubta iyo qolyahanina soo galeen iyaga laftoodu baadheen inay af soomaaliga dersaan oo wax ka qoraan oo dhammaantood afafkooda ay ku wada qoran jireen iyagoo aan u dhe afkoodii ahayn oo jarmalka faransiiska way jireen ingiriiska way jireen talyaaniga yacni aad isugu dayay laakiin waxaa ka hortimid yacni afka soomaaliga oo ka xoog badan ama naxwihiisa uu aada uga sarreeya afafka kale inay koobi kari waayeen oo kolleyba ay u bateen inay waxyaabaan suugaanta iyo ay ku ekaadaan laakiin afkii naxwe ahaan ay sii dhexgeli kari waayeen marka kolley muddu soo socday 1900kiiba lasoo galay soomaalidiiba markaa bilowday inay iyagu bal aqoontii ku darsadaan oo ay keenaan yacni far afka soomaaligu uu leeyahay oo yacni sida afafka kale ay u leeyihiin harag badan baa jiray oo fara badan oo aada oo isku taxallujiyey runtii markay soo socotay markii u dambeysay 70-aadkii waxaa la gaaray in yacni dadkiina uu horumaray oo waxbarashada ay sii korodhay afkeenni uu noqday qasab in yacni afkii loo sameeyo qoraal oo intii hore iska waxoogaaba ahayd laakiin markaa waxay noqotay maadaama dadkii waxbarashadoodii ay heer sare gaadhay oo dugsiyadii bateen oo wax waliba bateen in afkii uu la jaan qaado afafkii oo la koriyo marka waxaa la qoray afkiina 72-dii ayaa markaa la goostay in yacni farta hadda uu ku qorayay lagu qoro oo markaa 74-dii oo lala iyo waqtigii la sameeyey wixii waxaa markaa loo eegay afkeenii maadaama dadkeenu reermiyey badan badadaan aqoon lahayn oo badani ay jiraan in laga eego inuu dadkii wax qori karaan oo afkii qoran karaan laakiin aan aada loo sii dhexgelin cilmi ahaan afkeenii siduu af sugan oo taagan noqon lahaa laakiin loogu talagalo afkeenii inay dadkeenu waa taariikh dheer oo sheekadeeda leh axmed waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo marka laga hadlo afafka dunidu way kala hormarsan yihiin waxaana ay ku xiran tahay hadba ilbaxnimada aqooneed ee ummadda iskale afkaasi ay leedahay af soomaaligu xaalkiisu waa sidee
لا في الصومالي قهرته وحو كتيرا صفك أدونك وويل بحسن يعني من قان النقو لكن أفكا مركا اللي إيجا يلي لي البحن مديسة وحقويا سيدا وحو عبرا أيو وكو دواقية دو أديكسان أيو ومثلا دواقة أفكا دواقية دي سلاب أتنكو كوبيين إيا كصدنا إيكا كوبيين ويكلا إري بدنانا يعني أفكا إنتا دواقية سوي أيو إري سيدوركا ويشرتا يو أفف بدنو أينو إمكا أرقنا إنا إنغا البحسين لكن أفكين آدو غهير سرعي ومثلا أفكين نو كلام مركات وير أما وير أما سنتنس بحي أدسا يسو أففك كلا مرقود على الأدسا لكن أفكين إصلاح هذا الكي أدقلنا إيسي أجددها فيات كل بإرية قاره الرئيسيس ويا لكن مركلا ليا هاي أفسو مالي وحال قتل ما مادتك قاهر مكسيد اللو قوهات لو ها وحكم ميزان وين سيدا اللوغو قبلي معناها مهمة هذا الكو صومالي ومعنى بدل ملا بيران دادك لكن هو معنى بكولي يهي مركي اي سوغانتي معدو مركا بلدي كرا واللوقات سلكيدو يهي سوغانتا هورتا افكي انه هو سؤال في عن لكن افكي انه افصفك كلاوكو كغاسي هرية يعني هو انه كبر بارنا علمو انه الله تعان قادو إن سوغان تقول ده حقلك وهذا ركتو عثورتينا مرك أيار يهين أيار وحيابها يرى كعيارة هيسا يرى يقو سمايستان واحد راه هيسا عثورتو أمكو هيستون يعني هو شن لح الشقال وكلا أيكا كوبانتا يعني مد وحدير ماها وحيتو سيسا علمو إنو الله تشان قادو إنو كبار بارا يعني إريقا إيو هبدقا ودعاية حدالكو إنو الله بارتو ماركا تنبي سي بصدا أو واتد سوغان تينا ويكلا دواق ليريشين أما يعني ويكلا تدعوو كلا ليريشين وقبايقو كلا جيرارك ويكلا جاقابي ماركا كوان عصورتو شايس عصوري دو كلا aad u gaabantay ama kuwa iyaga loogu heeso han noqoto ama kuwa iyagu ba ay markay yaryar yihiin ay ku heesaan marka hadalka iyo hawraarta waxa uu ku murti weeyahay hawraar markay timaado malaha ha en taabaliga afka marka teed laba u kala saarayso runtii afku hadal iyo hawraar buu kala baxaa hawraar wuxuu noqonayaa wax alla wixii halku dhagle yacni ereygii هذا الكل لا يراه ده إيه وحكر راعيان أما وحكي سيتريان وهورار بوصاقة لكن هذا الكعادي ومرك إنه حظي إنه أوكر مرك نحو أهان وبقوا الله شرح كرا أما مرك لكن هورار حتى إنه لا وهذا الكستو هالكدقلة أما كرا هنقطة قباي هنقطة سربيب هنقطة يعني سدي هذا الكل لا يراه ده أولا وحنا نقول إياه هالكدقلة لكن لكن كسومالي ده مرك الله بدل إسمار برديكو هورار تعلوس hawraartu waa waxaan imidde waxa weeyaan imi ka matal hadda inuu geela ka soo qaadno ee geela qolo way maasha qolana waa ilaalisa naxwa iyo waxaan oo dhami wax weeyaan wixii afka lagu ilaalinayo waa dadkii dhaqaye hagaajinaya laakiin hawraartu waa sidii looga faa'iideysanayo kala oo matal inta geelo kala sida aduun maasha uu anfacsanayso oo kale waa hawraartii marka ama aynu ku qabayno ama aynu ku heesno ama ruwaayad han noqoto yacni ama manafacaadkii manafacaadkiiba ayaa hawraarta ayay noqonaysa waayahay axmed inta aan la qorin af soomaaliga kolleyba ka hor bulshadu way jirtay oo bulsho soomaaliyeed ayaa jirtay oo hadal leh waxbay adeegsan jireen maxay ahayd bay kula tahay baahida keentay in afka la qoro wallaahi horta kulladii afka in la qoro waa loo baahnaa ilaa markii sii horeysay oo afafkan qadiimka aba iyadoon dadku waxba ay haysan bay qori jireen laakiin innaga markii waxbarashadii iyo qoraalkii gacanta la bartay ee afafkii kale ajaanibku ina soo galeen iskuullada aynu galnay arday yeelanay ee wixii oo dhan waxay noqotay afkeenni maadaama uu shaqaynayo dadka ku dhex jiro inuu noqdo wax la qoro oo dee la jaanqaado afafkii kale sida awgeed yacni waxay noqotay lagama maarmaan inuu noqdo afkii soomaaliga ahaa af qorano sida afafka u qorano dee la adeegsanayo maadaama aynu dee dhaqan ahaan iyo afkeenni iyo wixii oo dhan sida badan aynu dee ku wada xidhiidhayno marka afkeenni yani afafkii kale dhawaaqoodii laguma qori karo matala sida dadka ajaanibkii ay afkeenna u qoran jireen dee uma qori karna laakiin waa inaynu inagu isagiyo nool aynu qornaa
maxaa kaydka kamida oo la dhigi karaa waqti dheer ka hor dadkii noolaa ee Soomaalida ayaa laga dhaxlay marba haddaan qoraalkii waagii hore aanu jirin qoraal rasmi ah oo af Soomaali ah oo farta Soomaaliga dhigaya waxaan wax ku kala dhaxli jirnay un soo maahan suugaantaas iyo gabayo la kaydiyay iyo waxyaabo noocaas ah laakiin qoraalka markii la qoray maxaa isbedelay dhaqankeena waxay sii kordhisay wax badan oo la ilaawi lahaa way ka tartay waxaa jiray berigii hore dadka markay caruurtu yaryihiin ama miyiga la joogo ilmaha yar waxaa lagu barbaarin jiray waxyaabo badan erayo badan oo xitaa aanu isagu gaadin ayaa sheeko ahaan loogu gudbin jiray oo aanu isagu ay aragnimo u lahayn marka erayada soo galaya dhaqankiisa waxa uu baran jiray af Soomaaligii oo ballaaran oo metada ama sheekaha lagu siiyo ama wax kalaha lagu siiyo waxay wax ka taraysay ereygiisa kobcinta ereyga laakiin markii magaalooyinka la yimid ama markii dambe aynu waxa yaraatay in ilmaha yacni ama looga sheekeeyo dhaqankiisa ama uu sheeko caruureed oo kale ay aada ugu yaraato laakiin markii qoraal galaan waxa weeyaan ereygii wuu birtoobayaa wuu oolayaa oo ma lumaayo marka imka matala marka qofku uu sheeko qoraayo ereyo badan oo aynaan maalintii isticmaalin baa ku jira oo yacni ama sheeko uu wax dhacay ha ka sheekeeya ama wax soo jira ha ka sheekeeya marka ereyadan waxay noqonayaan qaar u yaal qofku markuu matala sheekooyinka ama hadallada ama waxa qoraalka uu akhriyo yacni ereygii ku soo noqonayo inuu ka lumayn oo noqonayo wuxuu isagu iska leeyay marka aad bay wax uga taray heerarka barashada afku soo maro laga bilaabo caruurnimada ilaa qofku uu qofnimo ka noqdo maxaad iga sheegaysaa wallaahi afku horta wuxuu ku xidhan yahay markiisa hore qofku inuu dee hooyo ka barto hooyo markaan ku leeyahay waxa weeyaan waxa dhow oo dhan hooyadu ka barta iyo wixii guriga ee agagaarkiisa iyo intiisa waxaa kaloo ka barta caruurta uu la ciyaaro oo kale waxa uu ka bartaa deegaanka dhow markuu intaa dhaafo wuxuu galaa sheeko oo kale oo wixii markay sheeko noqdaan waxuu soo gelayaa hadalka inuu usii kordho ereygii marka ereygii markuu usii kordho waxuu noqonayaa qofkii inuu marka dambe xitaa isagoon waxyaabo aanu marin inuu haddana yaqaan oo matalan dee haddii iminka qofkiina miyi looga sheekeeyo waxaa laga yaabaa wax badan oo adigu aanad soo marin inaad erayadooda taqaan oo sheeko ay kugu soo mareen oo aad deesixi karto marka qofkii markuu afkiisii haysto waxa uu noqonayaa qof yacni dhan oo deegaankii iyo dhaqankii iyo way isleeyihiin wax weeyaan iminka dibadaha oo kale caruuraha ku koraa yani wax badan oo ereyadii dhaqanka uu sawirayay ma u sawirmaya waa laga yaabaa inuu ereyga barto laakiin ereyga si aan dhee qiimo badan lahayn uu u barto laakiin keenay dhulka ku dhex bartay yani waxa isleen dhaqankii iyo dee bii-addii iyo ereygiiba is yeelanaya mara qofku wuxuu noqonayaa qof yani afkiisa aadaaday axmed marka waagii hore caruurta waxaa la beri jiray heeso afka ku taxalluqa weero isku xiran oo carabka jilciya waxaas haddeer ma jiraan way yar tahay waxaana yareeyey wax ka baxday meel bay dadku wax ka bartaan iminka afafkan aynu la joogno oo kale ama yurubta waxaa jirta waxay leeyihiin waxbarasho ilaa yaraanta ah 3 jir 4 jir 5 jir oo buugaag loogu qoro sheekooyinkii oo sidoodiya marka buugaagtaa loo qoraya mid weliba da'diisu la haystaa iyo ereyo kooban oo da'diisa la xidhiidha innaga waqtigeena waxaa jiri jirtay marka ayeyda ama hooyada aynu la joogno ilmo markuu da' gaadhaba sheekooyin kuwii ka yaraa xoog badan ayaa looga sheekan jiro ereyada si uu u qabsado marka wixii oo dhamme way ka baxeen xaggeena laakiin waxaynu u baahanay sida afafkan kale iminka ay yeelayaan oo kale inaynu soo celino oo sheekooyinka la helo iyagoo qoraala oo aanu rumin marka hooyada iminka halkan ku dhalata ama hooyada halkan degani haddii ay haysato buwaagtaas oo kale sheekooyinkii ku qoran yihiin ilmaha yar way gaarsiin kartaa waana waxa loo baahanyay in dee la ilaaliyo la hayo aad iyo aad waad mahadsantahay axmed ilmaha miyiga ku kora iyo kuwa magaalada ku kora labaduba ku dhashay miyiga ama magaalada yaa af fiican afka marka lagu hadlayo af soomaaliga runtii waxaa afka u dhowo aada u badiyaa ka miyiga ku dhashaa leanno waxa uga badiyaa waxa waaye afkeennii iyo dhaqankiibuu isku haystaa waxaa laga yaabaa ilmaha magaalada ku dhashaa
inaan u dhirta hadaad weydiiso afar geed saddex geed ka badan kuu sheegi karin xoolaha hadaad weydiiso afar shay ka badan kuu sheegi karin yani agabkan kale jira waxyaabaha inuu isticmaalo waxaasoo dhan waxay koobayaan maadaama uu magaalo joogo aanu waxaan aragti ballaadhan u lahayn inay waxaasoo dhan ka dadan yihiin laakiin aanu helinna cid u sheegto oo matala berigii hore ayeeyooyinka ama ayaa uga sheekayn jiray oo matala libaaxa waxaan yacni sheekada u ballaaran jiro ilmuhu markaa wuxuu ka qaadan jiray sheekooyinka isagoon arag lafteeda inuu isagoon weligii libaaxa arag inuu haddana libaaxa yaqaan laakiin kamiigu wixii buu dhex joogaa maalin walba way soo galaysaa marka yacni noloshiiyo ugu jirta marka aada bay ugaga adagiiaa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 a
ma jiraan aqoontaada meelo uu ku xoogan yahay iyo meelo uu ku liito deegaanka Soomaalida? Wallaahi horta deegaanka Soomaalida waa isku wada mid, magaalo markaa tidhaahdo wuu ku sii liitaa, laakiin miyiga oo kale degaamada oo dhan miyi ahaan waa iskaga mid, yacni aqoontu ma yaraan miyiga. Laakiin waxa weeyaan magaalooyinkii markii la yimid wax badan baa laga maarmayo, hadeer koobkii baaquligii wax kasta waxaad iska odhaysaa koobka. Marka yacni magaalooyinku waxay noqdeen wax aan afkiina lagu barbaarin, afaf kale iska soo dhex galaan, qofkii qaarkood uu ilaawaba uu af kale ku barto ereygii ama shay aad dee shan erey u taqaanayo af Soomaaliya, inaad marka dambe hal weliba ajaanib ah aad ku barato. Markaad koob tidhaa, dee koobkii waa af kale oo qalaad, laakiin baaquli markaad tidhaa kii kale waxyaabahan aynu wax ku shubano hadhowkii, yani waxyaabahaas oo kale waxa weeyaan wixii wax lagu shubanayay oo kala duwan oo midba shaqo gaara leeyahay. Laakiin haddeer koobka caanaha ku shub, shaaha ku shub, wax kasta ku shub, yani wuxuu iska noqday waxaynaan. Marka laga hadlo erayada uu u baahan karo qofka ku nool miyiga iyo kuwa uu u baahanayo qofka magaalada ku nool, qiyaas ma laga haystaa qofka raba af Soomaali inuu si fiican ugu hadlo? Wallaahi horta afka markuu qofku si fiican ugu hadlaayo, qofku waa inuu naxwo ahaan afkii uu dareemayuu yaqaan. Yacni naxwo ahaan waxaynu u jeednaa inuu erayadii macnahoodii kala garanaya iyo qayba ay dee ka tirsan yihiin, midda kale inuu suugaantii wax ka yaqaanaa oo imise eray baa looga baahan yahay ka wadaa qofka intaasoo eray oo Soomaaliya markuu yaqaano ama ha qaldo naxwo ahaan laga af Soomaali uu ku hadli karaa qofka? Horta marka ugu horeysa marka la baranayo af, yani waxa u badan ee bini-aadamku ay bartaan waa magacyada iyo falka, waxaan la yidhaahay magaca iyo falku. Yani markay badan yihiin waxaad uga dhowday inaad wax wanaagsan ku hadasho qofka kale aan magacyo badan ama fal badan aan aqoon. Marka ilaa dhowr kun oo erey way noqon karaan intuu qofku si basara ugu hadli kara, laakiin dee aqoon fiican ma u yeelan karo. Inuu qofku hadduu barto suugaanta uu galo waxa weeyaan wax badan oo dhaqankii la socdo oo bii-adii la socdo oo yacni dadkii iyo degaankiisii waxa jira waxaynaan dee halkan ku isticmaalino afkeenna ku dhex jira waayahay. Axmed, waxaa jira marka afka laga hadlayo qaybu uu kala baxaa oo dadka waa la qiimeeyaa luqadahan markaa ku hadlaysa waxa lagu leeyahay intaasoo eray markaa taqaano luqadaas waad ku hadli kartaa heerkay doontaba hala ekaatee, weli ma la qiyaasay ama qiyaas ma laga haystaa erayada looga baahan karo qofka heerka koowaada ama heerka labaada ama heer sare ah ee af Soomaaliga marka laga hadlayo? Horta af Soomaaligu sidiisa marka dee qofku uu cabirayo, yacni cabirka iyo shayga uu qofku doonayo inuu tilmaamay af waliba ku xidhantay, cabirkiina waa isku mid oo matalan waxyaabaha qofku uu baahidiisa ama dareenku afafka oo dhan dee isku shaybaa dareenku uu wada tegayaa ama yacni waxyaabaha qofku u baahan karee ugu dhadhow. Marka afafka waynu kala simannay, yacni inaad erayada dhadhow oo dhan aad barato kulleyba qofku hadduu matalan dhowr kun oo erey uu barto oo isku jira
وبران كرا هدوب برتنا وحنا نقرا توقف كل يبقى وحكي يقارن الصومالي يوقف هذا كرا لكن أنا وحين توقف سوء من كرا وين عارك نعيم كم مثلا تديو كان وتم هذا كله كي يبدأ ما ت الجانب كه تبدأنا أفرت سنة ريا كبرنا ياشرة تبدأنا عادوا يقارن باشرة حتى لو حلقة يابا إن أنا وحيابا كان كقل طمان سقى أوتي طبعا كنا يلا باتن كنا إريبا يقان حتى أنا لكن قفقي مركو أفقي مثلا أففقه وحكوسة هلا مركا نحو أهان أطقع نص دادو مراي سو أفقي إني آد بان لو قرانا يسلي نحو أهان لو مريلا كما داما إن أنا نبينا أقوم بدان اللحين dadkii kale ee jaanibka ay metela aqoonta afafka u laha laftoodu anay naawin kareen wuxuu yaran qoray qofka in metela qofka xitaa jaanibka baranaya inaynu ku nira sidaan u ila kulba hadalka iga dabande qofka si oray qof kala si oray keeba saxbada labada waa saxbaan lagu leey laakiin ka dabande laakiin afafka kale ka dabande kuma orayana wuxuu ku siinaya wado santan iska sidaas aad u sabayn kartaa buu oray metela ingiriisiga carabiga buu afka sidee talyaaniga qoral looga shaqeeyo ma u baahnid markaa inaad qofkii tiraahdo sidee u ilaa adigii baa samaysanaya sentence-ki way marka afkeenu u baahan yahay waa tan in lagu dhaqmo oo yaani wixii sawirkiisa la keeno oo uu noqdo wax qofku aanu ku baahanayn oo adiga ka daba ilaa laakiin ereyga uu samaysan karo weedha samaysan karo way afafka qaar sida afka ingiliiska waxa kala duwan qoraalka ereyga iyo sida loogu dhawaaqo waxaan dadka qaar ay sheegaan in ereygan sida loogu dhaw sida u qoran yahay laga yaabo inay ku dhawaaqi jireen dad hore oo dhawaaqoodi sida loo qoray oo ereyga markaad akhrinaysid laakiin hadda ana sida loogu dhawaaqo laakiin dadka waxa laga dhaxlo laga hayo wali ay tahay qoraalkii laakiin dhawaaqii uu isbedelay marka taa laga hadlo af Soomaaligu ma leeyahay qoraal dhigan oo rasmi ah dhawaaqo qofku sida doonaa ugu dhawaaqo laakiin qoraalka inaan isku fahanno oo hadaan warqad ku soo diro aan ereyga sidaad u taqaanaan u qoro laakiin markaan hadlayo laga yaabo inaan ereyo kale isticmaalo taa ma leeyahay Soomaaliga maya runtii waa dhibaatada taale aynaan inagu dee afkeena aynu u aragno inuu talo qof markuu si uu yiraahdo u kulay waa khaldan yahay ka kala soo waraayo kulay waa khaldan yahay yani arabka lagu mashquulsan yahay hadalka lagu mashquulsan yahay hadalkii baa lagu mashquulsan yahay laakiin waxa uu yahay lahjaduhu arabku wuu leexdaa oo waxa jira af Soomaaliga yacni dhawaaqyo dadka oo dhammi ay leexdaan iyo dhawaaqyo dadku kala leexdaan dhawaaqyo dadka oo dhammi ay leexdaan waa kuwa matalan uu keeno afku aynu sidooda u aragno iminka matalan hataa tiyaa murug oo kale ga-da ugu dambaysa murug wuu murgay markaa tidhaahdo ga-dii kama tegaysid durug oo kale hadaa tira waa gacba ugu dambaysa wuu durkay marka aad tidhaahdo kacbaad ku soo celisay gacdii marka wax weeyaan shaqaladan raac ayaa kala duwan kuwa inagu waxba kama qaban karno waynu had iyo jeer dadku wuu arkay marka kuwaasi waa kuwa aynaan inagu samaysanay sidii afku u samaysmay aynu ku raacnay iyo qaar aynu inagu dhexdeen oo lahjad ahaan aynu u kala isticmaalno laakiin waxa weeyaan afkii marka si wanaagsan loo dhabo gala ee la dhex gala ee la eego yacni ereygu iskama leexdo wadu leeyo sharci buu samaystay sharciga haddii markaa la raaco waa socon kartaa laakiin haddaa sharcigii aanad ogeyn waad qoraysaa wixii doona uu qormayaa markaa wuu arkay wuu durkay way durugtay way aragtay yacni ka iyo gacdaas kuwa da-da oo kale iminka matalan hadaynu laa sumad oo kale wuu suntay baynu laa iyo way sumaday wada iyo iyo ta baynu isku celcelinaa waxa weeyaan waa dhawaaqyada noocaas laftoodiyo ay shaqaladeena keenayaan marka haddaynu xeerkii raacno waynu heli karnaa inaynu wixii saxno laakiin waxa weeyaan innagii baan weli gaadhin inaynu dhawaaqyadeena laftooda sida u jiraan baranno oo aynu marka sida u jiraan u baranno waynu raaci karnaa sidaan uu dee afkii tilmaamayo way ugu dambeyn marka maxaa tala ah oo ka khibradaada adoo ka faa'iidaysanaya fursadan aad nooga faa'iideyn lahayd oo tala aad siin lahayd waalidka waad siin lahayd macalimiinta waad siin lahayd bulshada
si afka loo ilaaliyo kulli ba afku si badan loo ilaaliyo baahan yahay wax waaye marka uu raaysa qofku marku ilmuhu yar yahay wuxuu baran karaa afar af shan af lix af toddoba af yani adduunka waa la tijaabiyay inuu toddoba af si basara u wada barto laakiin inagu ma aqoonsano waxaa laga yaabaa qofkii haddii ilmahaaga aad ku dhiirigeliso inuu af soomaaliga barto inuu raa ingiriisidaanu aada u baranayn ama afkan kaleu baran laabaan aad baran laakiin wax jira maaha waxa weeyaan ilmuhu laba af iyo saddex af iyo afar af si basara ayuu ugu hadli karaa oo aan laga garan karin qofka u dhashay waa haddii lagu dadaalo oo la baro ilmaha maskaxdiisuna markay yar tahay iyadaa waddada samaysato oo ilmahan dee afka iska baranaya innagu ma nidhaa sidaa u dheh laakiin maskaxdiisaa keenta inuu duduwo oo isagoo afkan ku hadlo kanna ku hadlo yacni isagu isa saxo marka yacni innagu inaynu aqoonsanno in afkiina hadduu barto aanu dhibaato kulahayn afafka kale oo aynu guryaha kula hadalno aad ugula hadalno leanna qofkii wuxuu ka baran karaa markuu dadkii ka helaayo waxaa jirta imika caruurteenna oo kale yacni dhegaysigan ay af soomaaliga dhegaystaan waxay ka tartaa afafka kale inuu si wacan ugu hadlo leanna dhawaaqyada afkeenna ku jira ayaa ka badan inta badan afafka kale waad arkaysaa ilmaha soomaaligii markuu koro yacni af kastoo uu barto ajaanib kuma noqdo laakiin wadamada kale intooda badan waad arkaysaa imika matala qof dee yurubiyaani hadduu af carabi barto wuu arkayaa inuu aanu la haysan qof carabi hadduu imika ingiriisa ama talyaaniga barto sibuu odhanaya yacni yurubta lafteediiba aad garanaysaa markuu ku hadlaya afkii inaanu afkiisii ahayn laakiin afka soomaaliga wuxuu ka taraa dhawaaqyada uu leeyahay way ka badan yihiin waanay ka wanaagsan yihiin inay qofka taageeraan marka qofku markuu bii-ad soomaaliya ku koro afafka kale si basar ugu wada hadlaa waad aragtay caruurteena marka qur-aanka tajwiida la gelayaan caruuraha kale dee dadkii afkale habay ka badiyaan ay waka ka baataan yacni waxaas waxa weeyaan dhawaaqyadiibaan leenay waynaan dareensanayn oo dareenkeena uu ku jiraa ilmihii maskaxdiisii uu ku jiraa laakiin sidii loo tusaayay ama loo soo saarayay ma aynu garanayno inta badan laakiin waad arkaysaa in dee waa soomaaliga qofka ku hadla oo af kaste toos uga hadla waxay keenaysaa taasi inay dee tahay afkani inuu ka dhawaaq wanaagsan oo ka dhawaaq badan yahay afafka kale waa yahay injineer axmed maxamuud yuusuf aada baad u mahadsan tahay waan kaaga mahadcelinaya waqtiga qaaliga inta ayaan kusoo gabagabaynayaa waraysigan gaarka ee aan la yeelanay injineer axmed maxamuud yuusuf oo ah aqoonyahan aada ugu taxalluqay arrimaha af soomaaliga oo dhowaanahan dambaba ka shaqaynayo waad ku mahadsan tihiin socodka barnaamijka nabadka